Kusoo dhawaada sheekadeena maanta. Sheekadeena maanta waxaan ku kala ogaan doonaa in aqli la isticmaalo iyo in xoog la isticmaalo midka fiican labadaas. Aan idin bilaabo sheekada. Sheekada waxay ku bilaabanaysaa waqtiyada ka mid ah waxaa jiray xayawaano aad u badan kuwaas oo ku wada noolaa jiray duurka. Duurka waxay ku noolaayeen muddo aad u dheer. Waxay ahaayeen kuwo si nabad ah ku wada nool oo midba midka kale ma uusan taaban jirin. Waxay saas ahaadaanba maalintii dambe duurka waxaa kusoo biiray libaax. Xayawaanadii markaas meesha ku wada noolaan jiray oo nabadda iska haystay markay arkeen libaaxii aad ayay ugu baqeen. Waxay ahaayeen kuwo aad uga cabsada libaaxa. Libaaxa markiiba wuxuu bilaabay inuu ugaarsado xayawaanada meesha kaga soo horeeyay. Markaas wuxuu bilaabay libaaxii inuu maalin walba uu hal xab ka cuno. Wuxuu saas ahaadaba maalintii dambe wuu kasii daray oo wuxuu bilaabay inuu markuu baahan yahay iyo hadduu baahnaynba oo midkii uu arkaba uu dilo. Xayawaanada kale ee duurka ku noolaa ka hor intuusan libaaxa imaanin waxay arkeen inuu libaaxa oo kasoo darayo oo marka sii dambeyso oo wax ka daran oo suubinayo. Markii koowaad maalin walba hal xayawaan ayuu cuni jiray. Kadib wuxuu bilaabay inuu dilo xayawaankuu arkaba, ha baahnaado ama yuusan baahnaanin, midkuu arkaba uu dilayay. Markaas ayay xayawaanadii kale waxay ku ballameen inay qabsadaan shir sidee wax ka yeeli lahaayeen libaaxan ama sidee isaga celi lahaayeen xal inay raadsadaan. Maalintii dambe xayawaanadii waxay isugu imaadeen shir. Markii ay isugu imaadeen shirkii ayaa waxay ka tashadeen sidee wax yeeli lahaayeen. Markaas ayaa daanyeer uu bilaabay hadalkii oo wuxuu yiri saan horto xaalku ku sii socdo anigoo dhammaanayna ee xal hor keeno. Isla markiiba sagaara ayaa tala soo jeedisay oo waxay tiri maadaama aan libaax xoog aanan ku dhammaynin oo naga geesisan yahay oo naga xoog badan yahay oo maalin walba wixii kasoo harbaxa oo dilayo, waxaa yeelaynaa maalin walba hal anaga naga mid ah ayaa u tagayo. Halkaas ayuu cunaa, kuwa kale way badbaadayaan oo waxaa dhahaynaa meeshaada iska joog, ha soo bixin, hal xayawaan ayaa kuu imaanaya, halkaas meeshaada ku cun. Hadduu go-aankaas naga yeelo anagana waa badbaadaynaa, maalin walbana hal xababis aanala ka cunaa. Markaas ayay dhaheen taladan waa talo fiican ayaa libaaxa u tagayo oo sidaas usoo sheegayo. Isla markii dabaca ayaa tiri anaa u tagayo oo usoo sheegayo. Dabacadii way soo baxday, libaaxii ayay u timid oo waxay ku tiri boqorkii xayawaanada oo idin haddaanaani waan tashanay oo waxaan ku tashanay maalin walba hal xabnaymid ah inuu ku imaado, adina meeshaada iska joogtid oo halkaas meeshaada ku cuntid, kuwa kalena aadan dilin maalintaas. haye maalin walba hal xayawaan ha ii imaado. maalintii dambe markii la gaaray ayaa xayawaanadii oo idil ee isfiiriyeen. Markaas ay waxay yiraahdeen yaa bilaabayo. Markaas ayaa waxaa la dhahay bakaylo oo meesha jooga ayaa waxaa lagu yiri bakaylow adiga bilaab. Bakaylihiisu aad u murugaysan ayuu soo baxay. Markaasuu wuxuu soo agmaray meel ceel ah. Ceelkii ayuu fiiriyey. Markaasuu ceelkii ayuu iska dhex arkay. Markuu ceelkii iska dhex arkay fikir ayaa kusoo dhacay. Wuxuu sameeyey cabaar ayuu meel iska jiiftay. Cabaar markuu meesha iska jiifay oo xoogaa oo meesha isku daahiyey kadib ayuu soo baxay oo wuxuu u imaaday libaaxii. Libaaxii aad u xanaaqsanaya wuxuu ku yiri waa soo daadee halahan dhan intay ku maqneed. Markaasuu bakaylihii wuxuu ku yiri waxaan soo arkay libaax kale oo adi iska kaa dhigdhigayo oo wuxuu dhahayay boqorka xayawaanada ayaan ahay. Isla markiiba libaaxii aad ayuu u xanaaqay oo wuxuu ku yiri intuu joogaa kaas? bakaylihii wuxuu ku yiri meel inta ayuu joogaa. Libaaxii markaas ayuu wuxuu yiri isoo tusi midka sheeganaya inuu yahay boqorka, waa la arki doonaa labadeena midkii boqorka ah. bakaylihii markaas wuxuu soo waday libaaxii oo wuxuu keenay ceelkii uu haddaadi soo marayay. Markaasuu wuxuu ku yiri waa kanaa meeshaan oo ku jiraahi ee fiiri.
markaasaa libaaxii intuu fiiriyey oo wuxuu iska dhex arkay ceelka, oo markaasuu libaax wuxuu u maleeyey in uu meesha oo ku jiro libaax kale. Bakaylihii markaasuu wuxuu yidhi, libaaxow waa kaya midkaas meesha ku jiro waaye iska celi. Libaaxii intuu booday oo ceelkii oo dhex galay, sidaasuuna libaaxiina ku dhintay. Bakaylihii aad ayuu u farxay markaas, oo iska soo baxay isoo aad u faraxsan oo guushiisii gaaray. Intuu soo baxay ayuu u imaaday xayawaanada kale, hadalkii ayuu u sheegay, aad ayay iyagana u farxeen oo waxay dhaheen maanta kadib waan badbaadnay, haddooba dhintay midkiina cuni jiray maalin walba. Sheekada halkaas ayayna ugu dhammaatay. Aan u imaano dulucda sheekada. Dulucda sheekada waxaa waaye waxaad xoog aadan ku qaban karin aana u baahan tahay waxaas inaadan ka tagin oo aad u isticmaashid aqli. Maxaa yeelay bakaylaha wuxuu u baahanahay inuu noolaado, xoogna uma lahanin inuu iska celiyo libaaxa, sababtoo ah wuu ka xoog badan yahay wuuna cuni karaa, laakiin wuxuu u isticmaalo waxay tahay aqli. Marka waxaad xoog ku qaban weyso aqli u isticmaalo. Sheekada faa'iidadan ka qaadanayna waa midaas. Intaan ku kulmi doono sheekadan sheekada xigto, nabadgelyo.